Lihat, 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 l
الليالي. انرجي تيرادا بدن نوجو جوراي كميتاي ان لا مرمو لا اسقبسدو
لكن ان شاء الله وكقد بدورنا مستقبل الى اذنكيس ان انا اسخف سنين ومالت طلبات وحوى ما انت سوينا اكسنا نقول دماتي كود اللوليو سفر حدا نقول دماتي عرضها لسك سارو انا فرح هذا قلت لقرنا ومال فرح عرضها يعني ماركتي وكقد بني هذا ونور دماتي قدقة ايام ماركتي كوريجينا قدقة وقاوضة نحول معنيك ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين كوب كان وحا قبطي كوحدة اف سي صرخ ودك سويسرلاند ايضا وحي كميدة كوحا عيارة سدحة كوحادة فحن رباد الكيغو كلي وما هاد علين هنا نوم هاد عليو ضياشة شرفت البدن ومركز تدن يرضى كوحدة اف سي صرخ وناقة كبرب تاقل سيدوك الوحن ربعين نوم هاد عليو حق نقل oo ay naga joogan ciiltire iyo abdulli adduunka taqaaniin oo juhdi badan ku bixiyay Soomaalida isdhexgal iyo haday xaalad dhaqan iyo haday xaalad fanba inay hore u socodsiyaan sidoo kale labada kooxood oo sharafta badan oo waqtigoodi badnaa maanta la siiyay ayagana waxa rabaa oo kaliina maad ciliyaan dhow waa maasantii marka labaad waxaan rabaa insha Allah ta'ala in hadiyad sharaf aan ugu talagalnay shaqsi kamid ah qiyaasha ku nool gobolka Furux horuntii Soomaalidana wax badan u qabtay 4 sano ugu dambeeyay inaana hadiyad kooxda ugu talagaleen aan siino insha Allah ta'ala waxa la dhaama magaciisa Cabdulla Saciid Yisra oo saaxiibya insha Allah ta'ala Cabdulla iyo uu doon siina ayaa isagina lama joogo naga maqan yahay waxa uu qaadayo Axmed Saalim إن شاء الله وحقه سيدو كله شهادة لبعض وحن أقول تلاقلني حركة هبلقن ونقول جوجا عبدولي ونكلي راد علتره شن سنة قدام بين سنة كستقبلنا يلبكوب ونقبلنا يسومالي دو كنا الودك يزوزرلان shaadadan ayaka ugu talagalay waa shaada sharaf oo saaxiibey bliis arna insha Allah ta'ala bashir goobdon inuu isagana u gudoonsiyo nimanka noodayaasha insha Allah wa ma santihin abushur qabteen akoon akoon damaantiin adaw ma santihin assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh waxa macnaha muhiim ah inaan ka hadalno yani maaragtay hoosheena sidee noo qabsantay waxa soo koobay gudiga dadkii macnaha maaragtay hormuudka ahaa ee Soomaalidu wax u qabteen shahaadooyin waa gudoonsiinay hadda waxaan noo dhiman inaan macnaha galno hooshii maaragtay qolada ku guuleysatay tartanka aan qabanay qolada ku guuleysatay waxay noqotay Sheikh Ahmed number 2 number 3 ayaa galay نمبر سدح واقع لي زورق نمبر لبو وحاق لي أراو يبرن وكولس وكوب سيدا سوء نقول سيدا سيء معنا مارت النور نقطي هوش ساس النور لماتي لا ونور في ذي هدنا وحسينا لبغبت غيقو وحسينا اكتر يعبوني إن شاء الله إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دمانتين دليرو waxaan maanta meeshaan isugu imaanay waxaad yani inaan wax wada qaadano maalin Soomaaliyeed iyo qasatan xagga sportiga waxaan filaa yani sportiga wax loo qabanayo waa dhalinyarta waxaan lagu qabanayna waxa waa yani maadaama aan idin la qaybsanayno sportigaas farxadiisa laakiin hadii maanta wixii dhacay waa arkayseen hadii maalin walba ay meeshaas ka dhacayaan hadda waxaan idiin sheegi karaana dadkii qaarkood waxay isleeyihiin kooxdan beeran aniga ciyaartoy aniga aalmiitaya ku jiraan dhinacan ciyaartoy aniga aalmiita siiya ku jiraan ninka maanta arbitra idiin ahayna ciyaartoy u yahay marka aad iyo aad ayaan ugu xumahay waxyaabihii dhacay maanta inay dhacaan sababtoo ah waxaan meesha isugu imaanayno waxa waaye mar walba niyad dhis inaan adinka niyadda idiin dhisno annaga markaan dheelaynay dad wax noo qabto waa raadin jirnay waqtiyo dheer lama dheeli jirin
هذا هذا عشان ده ترتمي ذي قبته ترتن كي هذا بيرنا قدام بين وارقنا وحيابا عن بوزيتيف كيس وبدنا لكن وحيابا نيجاتيف وعيارته إذا دنا عودة كجوري ما أنت سيدو كله وحلوب عن هاي نيجاتيف كا وكجورا سبورتيكا لكن شلي يا را دونك وعود في ستيل كريستيانو وميسي أقرجو ذا أيقونا من أصل وحشيجنا هذي لكن أي نقطة أربيترا قاد كستو كدعه هذو إيش لو نيك عيارتيج وينو قرانك ساقلو نيك في سنة وينو قرانك ساقلو نيك بيجي في دينو قرانك ساقلو تاس ما هن بنوني تاس نما هجوش اللي رادينا جوش اللي رادينا وحواي إلا دي كرمك وترتك لما هذا كلا وحكو بس عيار وناك لكن مرك قارو حسلا أن يدد وحنو جر رادينا يو إني كوب وحكو قادم بحكو قادانة يعني أيك جو أنت كوب كسيلو قادلا فضلا إسكوب ده يا وقتين صوص على هنا إسكوب ده يدين عيار وناك خلط وادعة عربيتر خلط واقلا عيارتين خلط واقلا لكن خلط كوا حلا صحيح كنا مرك يكو عكاتو خوف كخلط كجلي يخوف كأكتيز التاجر لكن ده تمن قفادين عن كسوردان تمن قفادين عن كسوردان ضد يعني رالي قلنا صوقلا أي يعني أيق اللي قبصه يعني واحد أو وناكسن ما فضلا إسكوب ده يا واحد وحني لو قبنا وفرحة dad kan gudida meesha taagan iyo dadka fiirsada imaado qof walba dano yeelan kare maanta waxay dadooda u soo daayeen adinkii kugu imaadeen ina ku faraxdin ni ciyaartin buuri qiimo leh laakiin hadii ay saan ku dhamaato negatifka wax fiican ma aha waxa ku dayn positive hadal badan iyo oran baa anigu waxii oran lahaa wani horta Soomaali hadal baa ina Soomaalini ma koodo jogray Soomaaliya Soomaaliya hanu laato talabaad waxa qab qabiyna isku dayna inaan qab qabino kubado kubada aad u farabadan aan qab qabina marka tartanada dadka ka soo qayb galaya hadii aan maanta anagu istiraahno ma barabna inaan qab qabino halkeen ku ciyaari doonti halkeen taro dhan isku arki doonta inta ko xoodo isku tinta isku arki doonta meel isku arag kama jirto laakiin waxaan jicleysan laha anaga in way naga timaada خالد نوع نجيب هذا. إذا كنا إن وين جت مادة لكن خالد كنا كفر بدن. أي واحد جعلي سلها. إذا كنا السود يرسين أو السود يرجلودين. إن ترتنا وبدي صح على عيارتي. كران صح الجوتين. كران يرى عمود اللي متجوجو. كران صح الجوجا. كران محل الجوجا في عالم جاها. واحد جعلي سلها إن ده عالم جلوب صوت لقلا دينار. وما سنتين. أنا هذا هذا الاحترام اللي هين واحد مصر ما اللي هين حسيت معنا وكم أنتي أنا كوك وأنا قال قاضي قلت أنا غلطت كني وكم فرح سمعه قلت رديت كبرد عقته والنوع عص برازيل أودنا كذا مرتجلني يصير أتضرب قول له قبل توين أخ بشان هذي لك أنا لقى بدي أدم بقى لما بري مي إيمانه صار أنا ما إني إيمانه فكنا إسبان تحت معنا شيء مهم وواي وحيلها قرار كأسكي لنا تام معنا وبرارجون جود واي waxaan u mahadnaqayaa oo xadayaasha ka soo qayb galay waxaan u mahadnaqayaa ragii koobkan aanaha qaban qaabiyay oo kaalin weyn ka qaatay waxa kamida Faisal Awil Masdarano Ali Yasir Afi kan ma aqaan ka maana tarbaayay إنه قاعد أرمى أو كسب سن جبابه، إيو كود لولي التفضل. ما سنت هاي ما سنت كل جين وحن هذا قفر عسنا هاي كل مدة نوع عنه كلا هيك مت هاي عثمان كبر الشدة سد حق لك عيار كلي ما هم وعثمان تبر الشدة يقول نولشها ما دام عن جوجن ودن أربعة مركب حن رجينا قرارات كنا قد عاي إن السنة ضد عسحنا وحي فائدة هنا عن كلا فائدة سنة مركب هل كان لقى بحينا قف قف كلا وعفي ولا كيسة marka gudiga qaban qaadan waxaan balayneyna wixii naga dhiman sanadka dambe ayaan dhameystirayna waxaan hadda aan maaragtay gudagalayna ila duuraado tartanka hadda dhaxay saddexda koox ka soo qayb gashay Zurich Berna iyo Aarow een waxa ciyaar wanaag iyo asluub muujiyay nambarka 10 ee lixaad qolada Aarow u watay Cabdi Daawud tafadhal السلام
waxaan gudagalaynaa maaragtay biladaha inay maaragtay soo diyaar garoobaan aaru qabtankooda u soo horeeyo iyo macalinkooda tafadal. waxaan haddana maaragtay gudagalaynaa koobkii insha allah soo diyaar garooba beerna ku guuleysatay wiil number 9 ku watay arrow inuu naga jabay isagana waa u duceynaynaa insha allah in ilaahay maaragtay gacantiisa u kaba dareenkaaga maanta koobkii ayaad qaadeen waakiin reber qaatay imaanta ku guuleystay koobka aan kaga soo badantay caasimada berna caasimada sheeg caasimada switzerland ee berna ayaad tartantay ayaad tartantay qaatay iyo si koob aro isur macallinka kooxda koobka qaaday ayaan daawadayaal markana su'aalo kooban weydiinaynaa ka waran macallinka hore inta dareenkaaga aad iyo aad u faraxsanahay maasha allah yani dadaalka aan muujinay ka waran kooxda aad ka qaadeen koobka ee gobolka arow waataa marka koobki waxaad kala noqonaysaan gobolka zurich meesha waxa ka dhacday maanta ciyaar aad iyo aad u qurux badan dhalinyaro badan isku aragtay maana ana ku maamuusayno kowda luulyo dhammaan waxaa halkan ka salaamaya shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogaan tin dalka iyo dibadda meel walba joogaan waan salaamaya
kooxda qaadeen oo aan baliyeen mar walba FC Somali Swiss allaha waxay ka dhisiin magaalada Beer Muhammad Elna dhamaad waxaan Muhammad Jaama waxaan ka soconaa gobolka Beerna tiimkeena magaciisana waa FC Somali Swiss waxaan halka uga hambalyeeyay dhamaad umada Soomaaliyeed meel walba dowladda dacladda ka noolihiin waxaan leeyahay happy independence day Soomaaliya xuruud insha Allah cimri dheeri cibaado suban dhamaanteed saasna koobkana waa caadadeena insha Allah faata markana waa kaptankii kooxda koobka qaaday ee gobolka Beerna magacaygu waa Khadir Maxamed Maxamuud ama Saali Maxamed Saali waa koob kamid ah koobka madarakaanay ee lagu qabtay kanton kamadarakaanay Suurix anigoo kamid ah ciyaartoyda dhe FC Soomaali waxaan ciyaartay ka tirsan waxaan leeyahay kooxda hambalyo kuwii laga bixiyay iyagana waxaan leeyahay ciyaar ka ciyaartay kooxda Luuliyana waa maalin qaran aad baan mahadsantahay calanka kooxda Luuliya inaan ku guuleysto sugaraha wadanka Switzerland gaar ahaan gobolka Zurich aad aad